أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ولا ريال وحوي إذن الله الله وحويان فارح على نور وإذن كسو تحنيدين يمر كهوري عيد مبارك وكل عام وأنتم بخير. إلهي نقدقو كوي ورقبته ذكا حري عذابها وندم بالدافي innaga iyo waalidiinteen iyo dhammaan muslimiinta oo dhan. Waxaan kale oo u tahniyeynayaa dadkii Firdowsa Villas dhulkii aanu iibinaynay iibsaday sida wanaagsan karaamadu ku jirto iyo wanaagga halkaa uga furay. Waxaan kaloo baraarujinayaa una sheegayaa dadkii intii booking garaysatay ama dhigatay dibositka in aanu bishii juun soddonkeedii soo xirnay iibkii oo aanu iminka qaybtii dambe u guda galayno. Waxaan iminka ku guda jiraa sidii aanu u audit garayn lahayn dadka halkaa aanu liiskooda ku hayno, dadka oo qaar ay dibosit la baxeen, qaarna ay weli magacoodii u rejistar garaysan yihiin. Markaa warqadahan dadka u soo diraynaa warqadahaasi oo idin xasuusinaya qof waliba wixii hadduu danaynayo xiisaynayana dhulkaa weli in uu arrintaa kasoo furo. Wabacda dalik waxaanu doonaynaa in aanu dadka markaanu dhawaan baan u soo dirnay ee weli danaynaya in ay booskoodii sii haystaan, waxaanu idinka codsanaynaa inaad si degdega noola soo xiriidaan si aan markaa hawshii aan u dhammaystirro una ogaano inta qof ee danaynaysa iyo inta aan danaynaynin. Aniguna dhowaan waxaan tegayaa Hargeysa hadii Ilaahay ka dhigo insha allah bisha August 4-teeda 5-teedan ku beeganaya xagga. Markaa dabadeed waxaan u geli doonaa sidii aan hantida dadka ugu soo wareejin lahaa, hawshiina mulkiyaddaasi ay dadku u heli lahaayeen. Markaa intaa ka horeysa ayaanu jeclaan lahayn inaad la soo xidhiidhaan gudoomiyahayga technicalka qaabilsan Axmed Caydiid ama anigaba Faarax Nuur waad haysataan nabaradayadii shaashadana ku qoran yihiin. Markaa si degdega bidnillaahi kariim arrintaa uga soo fula.